دفاع دلك سومالان waxay ilaahay mahadiyaa inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah geesiyaal ah waay arag ah naftood horeyaal ah soo majeestayaal ah oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hunguriyo ka hiray iyaga xoogoodana dadka ku hurdo baayac mushtarka iyo siyaasadana difaaca aynu hayaan aynu ku wadno shacabka soomaaliland shacabka soomaaliland abaal aan la idhoobi karin buu ahayaa hay-adaha dowladda hadduu baarlamaan yahay hadday maxkamad tahay hadday furin tahay dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka amniga siisaba caalamka imika waxaan u kala qaybinaa loo kala qaybiya waa laba cilmi ayuu kala leeyahay cilmi waa difaaca qaranka waa ka xooga iyo nin walba intuuya taal haya mid murdiryale iyo mid dayax wax kasoo tooganaya iyo mid waran haysta nin iyo itaalkii mid waa ka ciidanka lagu daafacee nabadgelyo dalka lagu daafaco degenaanshaha kale amniga kale waa ka ka weynkaa oo waa ka ah dalku muxuu nabad noqdaa markay bulshadu degantaysa aaminto haddaanay bulshadu deganayn dalkaasi amni maaha dalka waxaa lagu qiyaasaa amniga markaad eegto labada guryo jaalka ah inay wax wadan yihiin oo is-aaminsan yihiin labada magaalo ee isku xiga inay isku mid yihiin oo si sharci wada arkayaan oo si dembiga khilaaf ku wada dejiyaan laba gobol haddaynu si ka wadan laba beelood marka ay ka midaysan yihiin isla ogol yihiin khilaafka bini aadamka ilaahay buu abuuree nabad waxay ku dhacdaa markay ogol yihiin khilaafka si loo xallaayo alxamdulilah inagu inteena dhammaanteen ilaahay wuxuu nagu maraysay diinta islaamka oonu ku wada dhaqanno oo sharciga khilaafaadka aynu tilmaamay qoyska iyo dalkaba iyo sharci kastoo yimaada hase yeeshee bini aadamu isagu oo inta ilaa iyo intii diinta islaamka soo baxday uu haystay oo ku dhaqmayay meel uu joogaba haddana khilaafku maalin buu jiraa dadku la noolyihi dadku la noolyay khilaafka marka qolo waliba say u xasilayso isdhexgalkeeda ayay ku tahay waxaan u aragnay markii arrintan la eego in lagu hadli karaayo in bulshadu ay heshto xaqsoor cadaalad cadaaladtaama ilaahun baa gaara bini aadamu ku dadaalaa inuu cadaalad gaaro laakiin waa bini aadamu laakiin halba intaa dadaashaa ku xiran tahay deganaanshaha dalkaaga iyo soogolaashaha marka afar tiir haddii aanu eegno ayaa ah inaan dadka uga garsoo koor waxa ka ah oo ay ku fadhidaa nabaddu waa cadaaladda cadaaladdana waxaa inuu haysa waaxda garsoorka oo culayska u badan ku dhacda ka soo qaad askariga qofka wax dilaaya qabta ka soo qaad ninka dembiga soo ogaya baaraya ama inanta baaraysa qofka dacwadda ogaya qofkan waa dembiro qarankii iyo dad buu dhibay leh ka maxkamadda goynayo ee intuu eego wixii loo keenay ku kala jaraya bulshadeena boqolkiiba sagaashan qof u mahadnaqa qofkaa dartaa soo ooday haddii tiisa layeeli waayo ma jiro qof waliba uu ka cabanaya waayo tiis baa layeeli waayo taar bulshada kuma dhaqmayso waxaynu hore u ahay inagu ohan dowlad ahayn in la yidhaahdo inaan kaga garsima laga helaha ma qaatay haddaa waa igu bannaanyay laakiin ma waxa taalla aaba ha qaadan karta iyo caaqlay qaadan maayo waa rarduumoo dhibkii qaadiya habeenkii loo dhuntiya askarigii baa lagu qalloocday dadka xilka hayaa waa lagu dhaariya ilaa askariga hore soo bilaabo kiiska ilaa xaakimka u sarreeya maxkamadda sare markuu kiiska leeyahy dib u dhaarta waxay u baahan tahay si maxkamaddu naloo aynu hela cadaalad in lala shaqeeyo hay-adaha garsoorka waa bini aadamu waa qaldami karaa qofkii qaldan waa la sixi karaa ma aha iyo waa ehel waa bini aadamu laakiin boqolkiiba sagaashan waxaa laga yaabaa boqolkiiba sideetan inta badan ina saxiyay taas waa mid halkeena nagu garsoonaya hadda waa yahay garsoorkii ninoo weli soo taagno waxaanu garsoorka u qaado war isku raacay haddaba garsoorkii muxuu inoo qaadaya gartu inoo qaadaya maxay noqonaysaa saddex meelood buu bini aadamu u baahan yahy inoo garqaado kow tabare waxa weeye fursadaha laba fursadood ta dhaqaalaha iyo ta waxbarashada bini aadamku wuxuu ku qoraa waxbarasho iyo dhaqaale iska soo marka waxay dadkii dalka wadaha waa inuu fursadaha shaqada iyo fursadaha waxbarashada u sinaadaa waxaynu u samaysanay tii shaqada dowladdu waxay bixiso oo a dowladdu iminka ta ugu weyne shaqada dadka siisa ama qadarasa bixisa
waxa loo baahan yahay waa in u jideeynay oo in soo marqan isla xasanood gudda qadaraasiyad waa in dhisanta oo gudda adag noqota oo wixii iska daba tagta waa la kori doona laakiin wadaynu halay oo waynu mahadinay waxa laga rabaa faa'iid mushirka gaarkeena inuu u maro hantida uu dhisanayo iyo wuxuu bixinayaa in loo sameeyo oo kaas ka loo maro oo sharci ah hadii dalka shirkada lacag saray mashruuc ay dhisaysaa isagu maamusha kaliya dee dadkii bulshadu waa wada gaara isagu waa bini'aadam meel dhexo laga waara karo waa isla maraa oo loo maraa shaqada shaqada kuma lahayn laba waa tacliinta dowladda wasaaradda shaqagelinta iyo hay'adda tacliinta labadaba sharci waxay ku qabaan in tartan furan oo aqooneed oo xaq loo maro wixii ama koors mid la tagayo ama qofku shaqo ku garaayo shaqo dowlad uu dooranayo inuu aqoonsi ku meel maro ayay labadaba marayaan oo idaacad laga baahiyo TV laga baahiyo si aanay qarsoodi u noqonin oo qofna wada doon labada hadii la helo labada markay rasuulnaa dalka cadaaladda waa helay ta saddexaad wax weeye in dadka nugul ama la xadla ama faqriga ah ama si kale u taag daran in xukuumaddu ay awood siiso oo ay caawiso oo aan lagaga tegin dadku waa nugul oo qura dhibaatooyin badan baa jira dalkeena inta badan waa nugushi afkana inta badan waa laga dhahdaa laakiin xukuumad ahaan iyo dad kale waxay naga saaran inaynu hubinno in dadkaasi waxay ay mudnaayeen la gaarsiiyo xukuumaddu dhib kasta culays kasta oo saaran waxay qaaday sanadkii hore inay dhaqaale taageero gaarsiiso 200,000 oo qoys oo danyara oo gobollada dhan waxaanu ognahay dhaqankeenu inuu hablaha iyo nimada u kala xado oo hablaha intooda badan iska wadhaash xitaa kuwa laxaadka qaba kuwa laxaadaana ayaa ku dhacda way aan ciidada yeelan guriga lagu xiro wasaaradda shaqada shaqagelintu iyo qoysku sanadkii dhaweyto waxay tababar u furtay oo xirfadaha ay ku shaqeystaan ay gaarsiisay 18,907 hablood oo Soomaaliland oo gobollada dhan waxay gaarsiisay deeq raashin in ka badan 70,000 oo qoys oo barakacyaa oo gobollada dhan wasaaraddaasi dhaqaalaha kii dowladda ay u qorshaysay waxa kaloo dheeraa oo ay naga caawiyeen dowladaha saaxiibka la ah iyo UN kuba in ka badan in badan dhaqaalaha lagu taageeray dadkaasi iyagana waa u baahdaqayna qodobka saddexaad ee bulshada nagayn kara degid ji kara ee nabadda lagu helayo waxa weeye maamul wanaag oo ah waxa la maamulayo ama shirkad gaar loo leeyahay haato ama dowladda haato inuu noqdo maamul la wada arkayo oo dadku qacsiin waxaan ku dadaalnay inaan hawlgelino hanti dhowraha iyo xisaabiyaha iyo inta ilaalisa hantida dowladda iyo waxay dowladdu maamulayso sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baaray 270 hay-adood oo dowladda ah inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin la baara wareerka ma aynan gaarin waxay ku ognayn xukuumadda qodobta qaadkaado 27 waxaa la soo eediyey 30 mas-uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed wixii kaga cadaadana ay helayaan waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnay khasnadda dowladda mudana yaraya mar weyn inkasta oo aynu ku dadaalay bulshadeenu in waxa ay ku nugaan lahayd oo qodobadaas soo sheegaa oo meelahaas u dhan la abaaray si bulshadu nabad aynu ugu u degnoonno ugu nagaado haddana weli fardambiyada dalkeena ka dhaca marka tiradan loo eego way badan yihiin haddana weli fardambiyada dalkeena ka dhaca mudanayaan way badan yihiin sanadkii dhammaaday maxkamada waxaa soo gaaray 4,842 dacwadood maxaakimteena tiradeeda waa taqaaneen iyo shaqaalahooda waxaa ka badan intaa inta meelo kale oo ama xeer geed hoostii
أما وادد دين الإسلام في أشهر على إجاره بعدين أدرك قرآن والله جاي أبا أنا أنت كبر أنت هاي دعوها درك بشر دعوها أنت هذي بضيد بقول كي بس تديت اللي الإرادة وين لما يجي المحكمة واركم هتيجين وين كجر صورة أنت هذا أنا صرت كنت صورة لما ريح وحنقرنا إن الدلال بضم قرآن ما حبست إنه حرمه مركز ترى درك إنه رأيه وين بضنته وحبسي ما أنت كنت شريه سوى حاسعك لبكم سيال بقول يا أفر محبوس ترى ضعيف ما هنا واتر وحيقول بذيه إن تود بدر قال يرى أن قارين صدق أيه بذيه محبس ناس هل كان واخ قياس كرتا هوش أنا وتعالى بحاد اللي يريد أن يحبسي ذي أفر دبي أيه وباهم إنه سلطان وإنه باهم هاي مجتمع أهان وحنو بس أخذي وي وحنو بس أبته وحنو باهنا هاي إنه سيد نبا وبس أشيتهم ككوبات وادم يرا كفسي وحسو جاري حير على جنب بقول لبي أفر تكيس وكفسي أصلا كان درب ديس وحلاه با إنه أنت لمن لعب كيد أما إلا جوبيرا أما كبرا أنا سو جاري حير على جنب أولا قرن عيه أو قريسك أو قبت تابوه براد عضي أو آنس أو سارك المحيد عيه قفك وكود عيه نسيب درهد وحوهي قبت لي والحياة ووحن ليه قبت لي الميسة توا ويقفت لكنك وان لي أحوال الله يوقي لي عندنا دور الميس يروا مشكلة كريم أو باهم تنلو هاي قرياش قرنك ويسود المانت محكمة الوفرنا إنو أغرنتها حول ويسارو سيلو قرتقلها واي ووحنا نقر الله وحنو بذيل ما يروي إنك استمي جلوش كيس كلامات يا أبا هن إني آدي على الفتيرة أنا وصخر بي وحوي مخادرات وحوي حرام بيع مش رأي كبيع مشترين يين وحلا يا هذا مخادراتك شن بقول يشر يصدقف أو بقوله ما هو عبايا بقول عليه وأنت كبيع مشترين وما سيبر لو بهاي غير مسلو قالوا ولا غورته وورين وصوب الله ليس صدق هذا كيس وحيو بهاي لا بلا كيس إن تبقى فير سنة سينو يحط شيله لو غورته لها لا بقى كاس دحات وبابورت سنة كم دعوة بابورت شو كذا وصدح بقول يلا إلى بقول خف بخمت ترى كبر ogaada kofur ku xiriir jiray kuntabay baabuurta waxa laga dhisaa boqol eeris ku xiriir jiray waxa ka boqol ka yar baabuurta boqol baa laga dhisaa boqol waxaanu baarnaa dawladdu ama wasaaradda hawl shaqooyinka taraafikada iyo gaadiidka in badan baan korin hatta waxaan gaarsiinay gaariga limitkiisa in la xiro oo mashiin la saaro ay dawladdu ay sameysay waxaanu gaadhay in baabuurka wasaaradda wasiirka ama wasiir ku xigeenka ama xafiiska wareysiga oo ogeeyay baabuurka meesha maraayo waxaanu soo saaray qalabkii lagu ilaaliyo baabuurta ee markuu soo dago baabuurka ma socon karaa sabab baabuur xikaro inta waa soo gareeyay sabab dibi waan ku gareeyay laakiin maxaa ka bedelay dadka ma bedeli karo dadka ma bedeli karo gaariga ninka cid u dhiibayo baabuurta waxa soo dhaafay beerkood waa gaar baa loo leeyahay ama baa mushta haddii la soo eego khasaaraha dawladda berigi hore dawladdii hore aan soo gaaray dawladdii hore intee la midka ay soo gaadhay waxa loo jiray maqaadirsi war maanta ciidanka maqaadir marxab uu noqonayaa ciidamada wax jira way yar yihiin maqaadirtu waa profit waxay baydaas baabuurta wada profitka baabuurta ay baabuurta baacmis ka weertay waliba ku baacmis ka waxa ka sii baabuurta gaar ka loo tahay yar baabuurta kaleeyday masuuliyadda waxa leh cidda baabuur kale iyo ubadka wada iyo qofka loo dhiibay wacyi gelin baan u baahanahay guriga ka soo bilaabanta oo la ilaaliyo dadka naftooda la ilaaliyo si aanu u yareyno shilalka iyo xabsiyada waxay u baahan tahay inaan saddex qodob eegno qaran ahaan qorshahoodii dawladdu way soo dhigtay NDB gaas ku jirtaa sanadka laba kun iyo soddon halka dugsiga waxa uu horeeyaa inaan soo walba hoos u dhigno
saboolnimada inuu hoos u dhigmo mar walba uu ka hadlo astoo ka sameeyo su'aashu waxa weeye waa hoos ma dhigi karaa ha ha lacagta dalka soo gasha ama xoolaha dhaqdaa haatee sakadeedu haddii la isu geeyo si fiican loo maamulo sanad walba 110 hoos u dhigi kartaa isxisaabiyadu inuu la isxisaabi haddii dowladdu lacagta haysata ku waajibtay waata ay ugu shaqaysa adeega oo bannaankay taalla idinkaa gala xisaabtamaya oo abba golayaashii hanti dhowrkaa baaraya idaacaddee martaa kijalaaydkaa faallaynaya mucaaridkaa daba taagan hantida qaranka dowladdu 110 bay kaba sheekaya 90 kale ee qaranku haystee barkad leh ee xoolo leh ee taajir leh ee dooni kalluun leh dee waxay u baahan tahay in la fikiro oo la isu geeyo hantida dalka qaranka joogta in loogu talo qayb ka mid ah in lagu yareeyo faqriga sii kordhaya ee carruurteedu 500 wax ay ugu xidhan tahay baacmiska mukhaadaraadka 500 ugu dhanayaan baabuur iyo tarax mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ay golaasha saaran tahay iyadoo qorsheena waa la idin keenayay golayaashaana ka daawada doona dadweynada waa inay hoggaansama talabaad waxaan u baahanahay wacyigelin dhibaatooyinka iyo solutionka iyo si loo xaliyo aan soo dhignay waxaan u baahanahay inaanu galno tabliiqi dadka aqoonta leh sheekh iyo professor biatrisita iyo ilaahay caqli siiyey iyo abwaan inaan dadka ka waarayno dhibaatooyinkan inagu soo waraada khatarta sida maandooriyaha iyo kufsiga iyo wixii lamid saddex xukuumadda waxaa ku waajib ah inay xoog dheeraada saarto la dagaalanka xashishada kufsiga iyo dilalka iyo kontroolka baabuurta dadkana gacanta uga baantay waana go-aan waana ku dhaqaaqday waana qeyrada ugu badan gaariga dilo 10 qof ee yaro ciyaar wado marka lasoo xigo isteeshka intaana imaan suldaankii iyo xildhibaankii iyo taajirkiiba cararaya annagaa dambena adeer iska sidoo kale dee ninkii ciqaaba maarka ay reer guuray ninkiiba kiiska waa lagaa cararaya wax ku soo dee qadaabdu waa lascarafu ha isku dulmina isku dulmina laboona dee isku xoog sheegtay marka waxay dambiile waa dambiile war gaar qadim war nin buu dirut amdan toogto imka lahaya waa la wada cararaya taynu isku wacan waxa ay galin baa isku baahna kuma dana lagu xoojiyo waa in ay gacanada ka qaada waxay la tahay xogaa warankii dalka hadda arintan ku dhaafo doorashooyinka Soomaaliland waxa lagu majeertaa oo Ilaahay mahadiyo maanta inay tahay mantaqadeenu ku noolahay dalka qura ee 19 sano u dambeeyey ay dimuqraadiya ka hirgashay dimuqraadiyadeena waxaa lagu dhaliilaa golayaasha muddo dhaafa laakiin taa waxay ka dhowahay in dalka taa inagu qabsanayaa kuwa lacagta lagu dhuraayay ee adduunku taageero ee budgetka badan leh ee malaayiinta la siiyo ee jimcad qura waxaasa la joogto doorasho qura ma qabtaan qof iyo codna ma gaaraan tii qabiilka isu soo ureeya baa lagu taaglahay war haddaan cidna taageerin oo cidna aqoonsanayn oo dhaqaale cid lagu siinin oo dhaqaalahaygu kooban yahay oo golayaashayada iyo systemkayga aan u dejisanay markaanu qabsan kareen oo qabsanno markii muddo dhaaftana aanu leenahay sharci aanu isla ogol lahay oonu ku gaadho muddadeenu kuma danayno wax dhaliila ma laha laguma eedayn karo hadda markaan lisanska waa qabanaynaa ayaa waxay eed ka dhigaan way daahsanayd internet ahday may daahina goryaal u ba shaqeyn lahayd dantayada seegtay goryaashu may diidan ee kacaane tamartayda inta ku xidhayd idinkuna nama yaa aawad dhawaa aanan ka saar maanta doorashadii waxaa ka hadhay 38 waa ilaahay mahadi waa inuu isla wada ogol lahay in doorashadu baan tahay inoo dhacdo waxaa kaloo dhammaanteen isla ogol lahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay noogu dhamaato nabadgelyo iyo xasilooni waxa inoo ballana qofki wax tirsada khilaaf tirsada inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo taasaa inoo ballana wixii intaa ka duwan heshiiskuma lihin waa qof qarjax kow maanta ciidamadu waa diyaar komishanku waa diyaar xukuumaddii miisaaniyadeedu waa diyaar ilaahay mahadi bay joognaa talada waxa weeye inaanu si wanaagsan hawsha hore ugu qurux badan waxa sharaxan
وهذه على هذا مانت قرأها تاعن سجال بقول يصلح سجاشر مرشح هبلوا كويري وأنا وقت لو ورد الله وليه وصامر تاسكو أنا أرمن وأروح على برد وانا وصعدنا ذلك وكتير وحين وقنا ومانت سومان الآن خف ولا بقرايا أنت راعي صح أي كرسي هري أنت بس أو صباح حتى هالك أنا فرد ما أنت ورسوا قرا وحصوب بحد ورا صدح مرض بكرة قبل ما يراها لا مرض ولا عيا وحد عيد ورا ليح بقولي رأى وحن شيء مرشحين ترى عيسى بحنا يسا إذا كأبا بري يسا أي ترى ترى أذق مرة يسا امتحان كلام مرة أي محاط قانا تعلت هذا صوم دل ميال قشي صوم مر ميادين ما وحن وايسا ما لو بلقى صوب عريو نبت أنت اللي كسر قد بيه حسبيه نحن اللي كسر قد بيه إيه دجانا اللي كسر قد بيه ده أنت سوي هرجع يوم خرطة واحد وقتها شعبي يحكم الحان إن الله ينتظر كاسئلة يهين تد من جو يأقول يقدر يحركسة تد كأنت هسوي حركة سر قد بيه شرف نقول الله هنا لكن واحد حقيقة وحار نوع ونسلاه والله إن أي صوب حيان صدق بقولي يا دوست ليه بقولي نعم وحنور بلال وحلا إذا هلا فرف يو وحر صبيسته يو حد عم بعرشة وحر كل يوم شيء جيه وتكون ترجل ساعة وأنت أسود دار مري خدين نصيب كرابه إن القاط خطو قاط وأنا وحنا الحق الله هاي ونصيب كره أنا بلال هي بلحم هي قيرك كين وبلال إنه تعال وايو إمك ما ودك ترك قاط مري ساعة اخترت لي قال هذا كبد عيار تاعه حيرنا اللي يرده كبد وابر عادي يبرمده أورك استايب ما تقدر كيفليش تيسي أصدقنا وها يما ولا كرس عدبك هذا ولا ما يصير هسا ها يقعد واتصابه ما يقوم كودي وسكتي ما كان مرشحين ترى وحم وش يلا سوري ويرنا وايد عتقت ما ترى ذيك الكم هروس أنا كنت رجع شان أنا ينام بلان يا بوق يا وحكبه أنت هنا صاحب شيء أنت جامع ذي حزب يدري قرية عشرة حكومة ده واحد الوقت لا قفك حق وليك دولة إنه يصير بيا أبو دولة الله أبو خبصلي وحق عليه كله قفك قرد شيء حي قفك فضلا إلى قبته ولا وقت قدر زي شوك أيا إنه بلان تحسوا ما نقول خلنا بس ثانية تحسن كده تيجي أهم هاد سياسة داخلية دولة الصومالية مبدئيا واحد كل سنة هاي نبتجريه إسكاشي إياه هو القبس عالم خودن يدرس كبر صدق كيس رود بي فجارك هستوى متقنية دولة هستوى الله الله واحد نروح تشيني أما أي نقول قد بي حال كين واحد أفريقيا نيو أفريقيا هي أفريقيا أي أنا جنب غفر يقولون قاردة تكتابة أما ضاع هذا كات أما جرها هاتي مدة تالي نقول سادر سوي واحد مقادن شيء كأ إن أفريقيا لقاها وقرا ترى سنة كودن بيجي حوج بضم بامصارها أفريقيا سن وير الله هاي صاحبة عصب واحد نكبر رسالة إلى رمضان دولة أفريقيا هرت وراء قرارة ووش رح يصير سوبل هذا واحد يقول يسوي هي إيه إيه إلى حق ولا ذا هاي أي كعده هاي إلى ما أقدر هيد رمضان ملحورياش كيس كأفريقيا ميرج ولا بدمانتو بدمانتو ضاي هلا waxaan laga soo noqday in naga absoo jirtaa in badan badan ayaa naga soo waydiisay macluumaadta ka badan oo baahday tafsiir badan in loo soo gudbiyo saaxiibba ku qancay ama hore u ogaa in Soomaalida xaq u leedahay qoysiga dowladoodana aanay ahayn boos iyo waxay ku fadhidana in badan u weyna taageero ka hel walaalayaal waa ogeeyay marka ay safar u baxrayo ولا ده حركة بلاوتة تهدي بركة قد دورة أفريقيا لا أي حذرني أما أنور هبيني واحد حوك صارري واحد كسر لما ت أفريقيا كل ريح ذا مر وربا إذا كيا سوار وهذا وحن كنا عجر معه من تيسيبا وتاجوال تشوعي أو يصير تيسيبا ضطعي ده حنا بحرنا إذا بكر عربي وين متقسم إلى هذا ولا هذا الذي إنك يا حمر غير حي بدي تاجنا بردي بروني
walaalahaas waxay ku dhamaadeen halkaan baray waa ka dhigsan tii waxa warihii noqday oo weliba qolada xamar ay doorteen anaan ku raacay oo naan diidan markii warar ah in jawuuta lagu qabto fagaar lagu hadlayo shirka waxa weeye Mareykanka oo wada dejiyay shirka qolada jawuuta waxay ka ahaayeen gogoshay dhigaan jeerkana way hayeen waxaan uga baahan qirnaa madaxweena jawuutiba inay saddex dhaxaadimo ah oo waayarnimo shirka ku hoggaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wuxuu leeyahay ay si wacan meel isku cabiri karo dagaaladays kara u dhigeen wixii ka dhacay iyo sidoo ahaa idinku celmaayo oo gobjoogo ahayd waxa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo kubinkayga u haysaano idinku celmaayo taa waxaan u sheegayaa waxa ka horreysay Gini oo sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu la mid ah oo ka dhagsan aqoonta Soomaaliland dhibaateeda inay la doonto haddaba walaalayaal waxaan wada ognahay oo inaan isu sheegayna imika laakiin u baahan in la isu siino marka ay Soomaaliya maqasho Soomaaliland dalbaac asumay ama dar ilaahay meel u sheegatay wax la yaab leh cadaawada iyo naca iyo talaabooyinka ay qaadatay iska jira xorka waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan ay dood keenayaan soddonkaas oo caalamka dhageysanayo waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maarato walaalayaal waanu idiin baahanahay dad isku mid ah waxaan la weydiinayaa ninka bilga ku ogolaan waayay xaashaa nin leh lilibi ka xasii xumii waayaab nin baa ku sooriyeeyey nin baa ku kalaameeyey dowlad baaw hadday walaalnimadu jirto ay xamar ragga ka talayaa sheegayaan ninka walaalka karaameeya ee sharfa adigana ku sharfa inaad ma hadda qadaalahay laakiin waxay moognaa wixii dhacay ninka Soomaaliyeed karaameeya ama waxba qabta inuu ilaa waan ku dagaalamayaa oo cadaawad baan ka xigaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay warkaaga qoladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeya wuxuu ku dhacayaa waa inaga dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliyeed waxaynu doonayaa inaan u sheego Soomaaliland ma tuulada sheegaa Muqdisho dadka ka taliya shacabiga Muqdisho iyagaaba aftuuban dadweynaha Muqdisho way ogyihiin waan arkay wax dhacaya dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalima isu keenaan talaabooyin kale qaadaan waxa weeyto aanay Soomaali wargeed isku imanayn iyo cadaawad wargeed ala kala geeyin iyo wax aan la isu quurin hebelow ninkaas aad talaantana walaalaan ahay milga iyo sharaf iyo bogaadi buu ka buuxa waa uga soo keenay wixii ka dhacay waa arkay soo wixii ka dhacay ahayn garab jawuuti wixii dambe ku dhibay soo ogeeyay shirkay ay qabatay iyagu dhibteen hadawadii ay goob geystay waxa noo sidii aan dibnaad ka yeelin weeyay dhaxdhaxaab aad noqotay jawuuti madaxweena jawuuti garsoor waa wafti uu dhamo oo salaam baan ugu daawanaa waftigii socday dhex ilaahay isku haytay maalin quraan aan gacan gaar ma usii fagaar ahay nin wax jeedin si sheegay haddana waxay ka dhacay dabooday waxaan intaa ugu dheeraaday maanta Muqdisho dowladdu hore waqtigeedu u dhamaa dowlad cusubna lama dooran sharciina uma kulmin haddana waa fadhay waa maamulaya Soomaaliland waxay diiday oo markii ay madaxtii la wada lahaa ay duntay ay ka doorbiday inay gaar u tashato oo tii halka cirki arkay xubin kama soo jeedaan soddonkaas sano waxay arkay wax lagu shaqayn karaba hadday soddonkii sano iyo gaar u baxday ninka maanta muqdisho jooga waqtigiisa uu dhamaa sharciyadu ma kordhin waana xukuma qodobada la isku haysto ee saddexda ah wax yaab leh oo ka mid ah oo mar walba idaacadda laga hadlaa waxa la isku haystaa baarlamaanka gobolada waqooyi matalaha cidda soo doonan lahayd
cadaawadii hore iyo tii hore cadaawad waxa ka xunta maanta la nagu leeyahay qaranka halka baarlamaankiisa fadhiyo ee dawladdiisa fadhiyo ee ummadiisa wada shaqeynaysa ee meel walba qof leh maanta codkiisa qaatay doorashada diyaarka bal sababta xamar looga oranayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa bal waxa ay kordhinaysa ee gardarro iyo nac iyo xumaan ahayn halay sheego shacabka xamar iyo dadweynahoodu iyaga aba aftuur hore war sheeg waxaan u sheegaynaa caalamka weliba xubnaha xamar la jooga ayeen muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halkay ka joogaan xamar maanta ma dowladda dhistaa u aya mayaga u taliya makii dhacayba haysta ma cid kale loo dhiibay waxaan u sheegaynaa waxa gardarraa in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoyba baarlamaan laga soo doortay iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lasoo dhigay waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka soomaaliya ee soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkooda la notary nin dalkiisii ka fakaday fakad ka ah waradi la idin turi maayo waxdin gelin maayo kana wuu ka fakaday marka iyaga laftooda se u aqbalayaan waxa cod idin sinay waxdin dooraya waxdin bedelaya niman cidna ma tegin qolada soomaaliland u dhalatay ee halkaa wax ka deejisan waxaan leeyahay idinka ceebid ku tahay xagee laga doortaa xagee laga doortaa ceeb baad ku tahay midmaa deedeysaan midmaa ogan xagee u marsaan bay mabalihiin meel lagu doortee halkaad wax ka taqraad waaday ka cararay taana wax ka tarimaysay waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayay in la adkay doono waayo waxay noo galay waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebel uu kasoo noqday caafisuu doonaya tana la soo qaaday waa nin weyn oo dalkiisa ku soo noqday hal saameeyo dee hal saameeyo haddana uu noqday kii la saameeyay baa noqday imika ka taliya meesha dee caqli maha qarnimada meel kaga dhacaysa sharciga adkaaya baaskaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo kii baa lagu dhaqayaa hadalaga waxaa loo gudbayaa qaramada midoobay jimcada qurba ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadida koowaad heerarkaas sida laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga inay ixtiraamaan aaya ka tashiga ummadeed soomaaliland waxay tirsanaysaa markay eegto soddonkii sanada u dambeeyey jimcadda qurumaha ka dhexaysa say sagad indhatirayso qadiyadda soomaaliland oy guniyo baar ogtahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay soomaaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin soomaaliland sharcigii loo aasaasay oy garabarayso waayo soomaaliland shacabka soomaaliland waxaa qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qara lagu heshiiyey lixdankii ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen markay duntay soomaaliland iyadoo sudan masiirkeeda inay goonidii u dhisanto oo lixdankii soo celiso jimcadda qurumaha ka dhexaysa way ogtahay xeerkii hore lagu midoobana way ogtahay soomaaliland waxay histo tahayna way ogtahay iyadii afankiiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay soomaaliland inaan ahayn dal goosanaya oo dalka go-aya horay u dhacday taas oo kale senegal iyo maali way kala baxeen gambia iyo senegal way kala baxeen masar iyo suuriya way kala baxeen sababta soomaaliland ay indhaha ugu qarsaysa jimcadda qurumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee noolay inku heshiiya maanta waan weydiinaynaa ninka matala jimcadda qurumaha ka dhexaysa james wan ee jooga xamar halkuu ilayay in lamida u heshiiya isagaa maamula ma isagaa la heshiiya yaa maamula la heshiiya soddon sano oo cid maamusha mala meesha la cid heshiiya labadii dowladood ee ay ka duntay tibs markay kala baxeen soomaaliland waxay qaaday jidkii nabadda dowlad dhiska dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fowdada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanay waxaa la yaab leh dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magaca ku leh ayaa waxay ku daldalaan xamar dowladda xamar maalin walba hub iyo lacag iyo awooddii nolosheed waxa isweydiin leh marka laba dowlada ahaayeen ay ka dutatay dhexe ay kala baxeen
dawladaha caalamka iyo jibcada qurbaha ka dhaxaysa ee billions waxa la 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1990 100 bilyan Soomaaliya bilyan ma gali waxa marsheysan la siinay ciidan loo masuufo baarlamaan loo masuufo ee qadiyada dawladda loo masuufo intaba alxamdulillaah shacabku waa isku tashado haddana waxa lagu dardaraa inta waxa la qaar baa hub ku dardaraa oo la arkayse waxa la iswaydiinaya Soomaaliland iswaydiinaysa oo jabcida qaran waxay soo waydiinaysa iyagu waa taageeraya ma waxa la dawladdu caalamku u taageeraya fowdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka mise wuxuu taageeraya cidda jidka hayaysa qaadaya dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda su'aashaana waxa uu sheegay jabcida qaran waxaan ku soo ururaya hilaadinta iyo u diyaar garowga mustaqbalka Soomaalida aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeena iyo carruurteena dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan dhuxulaysiga iyo dhibaatooyin la shidaya oo abaaraha horseeda cashiimooyinka dhulkii xooluhu daaqayeen nabadaba intu awoodra ay xidhay dhulboog magaalooyinka ka socda ee meydka meel uu aasan leeyahay meel banna ooti way wajahday ee ku dagaalamayo isbedelka cimilada ee Ilaahay keenay tiknoolajiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh laakiin hadimadeedu ma aanay yareyn wanaag ayay sidahayn dhibaatooyinka aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taalo haddaynu Soomaaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay hawl ballaaran oo u baahan inaan waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oo marba hirgeliyaan sharciga iyo wadada la marayo ku toosan hadba xaaladii taagan Soomaaliland markaynu soo koobno haddaad isweydiiso qofka Soomaaliland daa kasta ha uu 10 sano ka bacdi maxay doorsa seena waa kaati doorsa Soomaaliland subxaan doonina oo run ah oo gaari kara waxay la tahay dawladdu jawaabta waxay kaga jawaabtay qorshaha NDB2 kalabaad ee ah Soomaaliland 30 sano halkeen noqon doonta oo ah Soomaaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadi ah oo sharciga lagu dabaqo sharcigu waa ka sareeyo nabadgelyo ah barwaaqo ah dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oo qayb quri lahayn oo aanay ladnaanto in yar ku koobnaan iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunka taas waxay nooga baahan tahay inaan sukan iyo laaba ugu hawl galno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fog ka muuqda inuu tiigsanayno waxaan ku tagi karnaa inagoo si dhab ah iyada uga hawlgalay shacabweynaha Soomaaliland waxaan u rajeynayaa guul waarta barwaaqo iyo nabadgelyo waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Soomaalidu waxay saxdaa maahmaa caana jirta ayna oo aroos kal ammaanna u dhimo nin kastoo la caayo lacay maanta inta la wada ogeya Allah hebel buu ahaay nin kastoo la ammaanayo maanta aroosay la waayay maayo wax laga sheego walaalayaal intaa golaha fadhiidan aroos wax dhiro waa dhir caayid maanta ma ila dhimo laakiin xalka hadda banaysaan oo aan idin sheegayna ammaantii waxa qabateen ee dalka waa soo gisteen in kasta hal dir maago in kasta wax dhoray ha yiraahdo wax badan badan baa qabateen oo anagu raali yiri ogeyna umadiyo
داليش يا تورتوكا هذه ذي وراكتين وحاله وإذا قلت تجين وقلاش تجين وأيام ذلك قلت تجين وأنت على كراسي ذي نبنا يورسكو معنا حضنا عن لين هاي ولا ليه ولا يدين بيا تجينا ويا أرجمي ماذا أو يتواصل أو إيشرا إيش ذلك ما تهديك وارس وحوب بهي بقراصة شرعية بقراصة نك أصوات مكان صوت ورتي وحياة صوت شحذين وضم ودي وشحية حتى يارس كلب تاجين وإذا عبر ما يتنه ورا الله بريك الدار ترين مرين ذلك من الساس بحقوق صامة مركو قفك وارق وقفك لقدي هذا لكن كلمات كتشوي حير ك يا يا فدروفان يكون والله أيار الدولين إلى يوم وار ويوم وار غنبة الله منك حلك صول حي ولا دب تاجي حلك صول قف لوني ولا دب تاجي تين بدهم يشوفون بناية قارب وراء دريه بيلبن بريا حبت من دريه بيلبن ورج ورد دول ساق بس ماشوا وحي أهين وإنه قارد وإن شاء الله إلا إذا هذا قراها وكيل الله إياه كان جورتي ذا إياه قراها كسر وإنه يكون كله بدلا إياه برنا شو ذا برنا الله مسلي حد بدلا وكل بره ويا رج سيف فريو سأنا ورروه من ذي يا مال وربا لكن دقك إنه مرنا يا تالك أذير هاي أيام ما تا إنه مرنا هاي إن قريه دما إن قريه دب سوشر إن تاروقها قريه دما ما هو ولا جناعي ما هو حماسي وارق واحد بضل ما درك السوق بتم إذا كي يكون دولة وسويت كم هذا غنا واحد سوينا وينه واحد سوينا وينه يا قلاش عصوا سوا بحضور حطي لها قار خير الله يبغونه وارقمينه ولا دوت شوي نكف غير ميسا نينك أشر حي أنت عصوا سوا مري واحد سوينا امتحانك سوق بي طبعا واقف الكاسة قدرين له سول بلسوه بيجينا إلى هيدا كيس الله هو فضي هوشة وارم سول ويننا وحنقدم بالسنة يا وأقوم مدن ما أنت واسدي دي مارش ومارس ومارس هوا وين هادو كورن أي رهائن ay u dabaal degan oo ah dubarku inay dhibaatooyin badan oo xuquuq badan oo qaar aad buu leeyahay ay ka cabanayaan haweenka muslimiinta badan diinta wuxuuna u goysay iyaguna waa ku raali laakiin cabasho badan bay inoo sheegaya oo dowla oo inoo dowla garawro laakiin haddana aynaan inta badan ka fulin haweenka Soomaaliland iyo haweenka adduunka baa wax bareerina waa maalintii 8 March waxaan u rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay wada gabayaan ee diinta Islaamku u goshahay dhamaantood baa inay gaari doonaan waa mustaqbal bay halkan waxa aan uga duceynaynaa maanta shalay magaalada Shirbaa ka dhacay aqal ayaa gubtay guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadii aad iyo aad baan ugu nasiib badnaa ilaa hadda badiyay ciidamada dadabiska oo waa gurmadeeriyay booliisku arurtaas guri fooq ay ku jirtay waa la wada socotaan sida wax u dhaceen ilaaha aad iyo aad u saaray arurtii wada nool yihiin wixii gaaray waa dhaawac oo aan wali badankoodu in yar mooyaa ay dhaawac fudud yahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhaawacna inuu caafimaad degdeg siiyo aad iyo aad baan arurta ugu duceynaa ilaahay caafimaad siiyo ilaahay baan ugu mahadnaqaa inay noo soo wada badbaadeen waxaan ku dareynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo waxa weeye waxaan ka dardaarmayaa in meelaha iskuulada isbitaalada qodobada dadka badan ku shiriya dadka murkiilayaasha ah inay ku tala galaan waxyaalaha laga maarmaanka waxa weeye meesha dadka naafada ay marayaan waxa weeye haddii wax laga baxayo waxay u baahan tahay waxyaalo badan in isma la iska xisaabo oo go'doon bay waxaan ku jiraa kareeshi kulayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaar sanaga soo jibiyo ilaahay waxaan ku baaqayaa adun baan ku barayaynaa adoomahayga gacmo warsanayaa waxaan qadin ilaahay oo roob degdeg ah oo barwaaqa oo sariic ah oo dhibaato lahayn baan ka baray amiin amiin wanaagsan iyo caafimaad oo ka baray naxariistaada sanu aakhiraa ka baray inta buu sanaa allah ino shaafiyo dalkii dadka walaal ino barwaaqayo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.